kala dhaqaa qaya dhuuxiyo garxajisu kala reeyaaliyeyado sidu kala sareeya sandaladiyo homuse u kala caraara u qaashiyo ismaaciil u kala ordaaye ugaasyado muse turwa u kala tagee kuwa la taaban karo intaasoo dhaladabaha dhigu kugu yaal ee maxamed deyru kuma dhalaha shaadciilantahay sannadba waa sannade sannad geenacawa galay gabdhihii guursaday kalaaskiyada ka helay adiga ka wahooday hilibkaga nima lahayn sidaadaa fihira badahanay la fiirsadaa sidaadaa mehel sariyo lo baxaa salaan oo sidaadaa reheera kubaha geesi laga helaa.